duco haddii aad allah subxaana wa tacaala aad ka barido uu kaa qabanaayo ama meel uu kaa saaraayo qof allaala qofkii ku dhibay qof ayaa ku dhibay wuxuu banaysanayaa dhiiggaaga wuxuu banaysanayaa maalkaaga wuxuu banaysanayaa cirdigaada wuxuu banaysanayaa sharafkaaga wuxuu banaysa wax kasta ayuu kuu banaysanayaa iskamana reebi kartid oo yacni kaamana haraayo marka qofkaasoo kale haddii uu banaystay wax kasta oo xaggaaga ku saabsan uu banaystay uu yacni ka abood badan yahay oo isla markaasna aadan wax ka qaban karin allah subxaanahu watacaala waxaan kuu soo gudbinayaa duco haddii aad weydiisato allah subxaanahu watacaala qofkaas ilaahu kaaga gargaarayo welibo sida ugu dhaqsiyaha badan insha allah rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axibatii fiillaah kusoo dhawaada sheekh rimi channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunya meelsan leh aakhira janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamiin aamiin aamiin. allahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu watardaah min alaqwaali waalafcaali waalaaraa اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله ما انتوحا الذين سوجيذنا يا duco haddii aad allah subxaanahu watacaala aad ka barido uu kaa qabanaayo ama meel uu kaa saaraayo qof allaala qofkii ku dhibay qof ayaa ku dhibay wuxuu banaysanayaa dhiiggaaga wuxuu banaysanayaa maalkaaga wuxuu banaysanayaa cirdigaada wuxuu banaysanayaa sharafkaaga wuxuu banaysa wax kasta ayuu kuu banaysanayaa iskamana reebi kartid oo yacni kaamana haraayo marka qofkaasoo kale haddii uu banaystay wax kasta oo xaggaaga ku saabsan uu banaystay adigana uu yacni ka abood badan yahay isla markaasna aadan wax ka qaban karin allah subxaanahu watacaala waxaan kuu soo gudbinayaa duco haddii aad weydiisato allah subxaanahu watacaala qofkaas ilaahu kaaga gargaarayo welibo sida ugu dhaqsiyaha badan insha allah. ducadaas waa wada taqaanaan, waa ducadii carshuraxmaanka gilgishay, waa ducadii malagii laga soo diray samada afaraad ninku uu ugu gargaaray, waa ducadii anas uu dhahay haddii aad weysaysato weysada aad hagaajiso afar rakacna aad tukato aad ducadaas aad ku ducaysato muraadkii aad lahayd waa la aqbalay, waa laga yacni waa laga ajiibay. ducada caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa axibatii fillaah. Qofaan ku dhibinna ha u adeegsanin qof ku dhibay yacnii ii sheeg adiga ku silciyey oo rag ha ahaado dumar ha ahaado amaba jameeca ha ahaato waad u isticmaali kartaa. ulajeedkayga waxaa waaye dadka inaad habaartid ma rabo, laakiinse waxaa waaye maadaama ducadan ay kusoo degtay qof gardaran iyo qof laga gardaran yahay ayay kusoo degtay. allah subxaanahu watacaala waxa uu u gargaaray qofkii laga gardarnaa, sidaas daraaddeed ayaan kuugu soo gudbinayaa qofkaasi adiga aad ducadan ilaahay aad ku baryaysid aad ma garanaysaa uu kaa gardaran yahay, ducadaani way kuu hergelaysaa oo dhulka ma dhacayso. laakiin hadday kuu shaqayn weyso ogow adiga ayaa gardaran amaba isaga xitaa qudhiisa gaar ayuu kuugu haystaa. sidaas daraaddeed videogan haddii aad ka heshid likta sidii roobkaa inooga yeel, subscribe-na soo dhaha nagu soo biira, gambeelkana furta si waxyaabaha cusub aan soo gelinayno ay idin soo gaaraan. yaan warka idinku daalinin, ducadii ayaan bilaabayaa waxaana ay tahay sidatan iyadoo qoraal ah welibo insha allah. yaa waduud yaa waduud yaa waduud, saddex jor ayaad leedahay yaa waduud.
يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد، أسألك بعزتك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفيني ما شاء وامك. مركات لهذه أن تكفيني شر هذا مجيسا شيس ماش أو شر هذا اللص إكو قرنته توجان شرتيس إلهو إجا كافي أي هتمه قفك مجيسا قفك كقربي أو كاجر درن أو جرت أديك أتكلم هذا هاي مجيسا أيات جلينيسا وحد هذا هاي أن تكفيني شر هذا مجيسا شيس أم هبل أم فلان أيات هذا هاي دين دمر إتهينا فلانة أما بهبلايو أيات هذا هاي مركاسات واحد صدح جور لهسا يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني الله أكبر مركات دعادي أتصو أخرسو صدح جور واحد كور من النساء يا ودود يا ودود يا ودود صدح جور ساسا لهسا واتكفر فرانيسا دعادنا وانكوسو قد بي مركات دميني سيدنا يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني آيات الله هذا هاي سدح جر كبعد واحد أركيسا قفكي يو إلهي قرت هذا أكاسي إن شاء الله بإذن الله الكريم انتا سنقصوك بقبين آيات وحانه اللي نفيه شيدان أيك أهذين إلهي هنقا دافو وحانه جاجي الله الله حقيسيك أهذين إلهي هنقا أجرسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.